ee la soo dhaafay Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka dunidu sida xoogan ugu gurmatay waa lagu kala aragti duwanaan kara sida daacadnimo ay ugu jirtay dadaalkaas haddana mid la hubo waa in wakiilada caalamiga ay door xoogan ka ciyaaray sida ay ugu yaraan xukunka heshiis loogu noqon lahaa u qabsoomi lahaayeen doorashooyin santuuqa lagu qanco sidoo kalena amniga ayay hayaan ciidanka admis oo dhaqaalahooda ay bixiyaan dalalka caalamka mashaariicaha waxqabad ahaanta ay ka dhigtaan hoggaamiyaasha kursiga ku fadhiya ee Soomaaliya ayaa lagu maalgeliyaa dhaqaale ay dununa dalalku baxsheen siyaasinta Soomaalidu waa qirsan yihiin cidda qasabta ee ugu dambeysa marka hoggaamiye kasta uu diiday inuu talada iyo qaab xukunka dhulka dhigo ay tahay waxa loo yaqaana beesha lixaad inkastoo dhinacyo kala duwan dood ka qabaan qodobkan sheegiddana ay dhibsan karaan haddana waa xaqiiqo aan laga dhuuman karin ayay dhinacyo kala duwan oo taas ka soo horjeeda qabaan tobintan waxaynu ku eegaynaa laba aragti oo ay hadda wakiilada caalamiga ee Soomaaliya ka fakarayaan marka la eego xaal ka taagan waana laba qodob oo muujinaya in laga daalay sidii gacan kor loogu hayn lahaa Soomaalida hadda xagga la kala joogaa Soomaaliya siyaas ahaan siyaasiyiintu maanta heshiis maaha inta wada joogta oo ah madaxda dowlad goboleedyada afar maamul goboleed iyo dowladda federaalku isku ma niyad sama shirka madasha ee soo wajahan ee la filayo inuu qabsoomo bartamaha bishan waa midka kaliya ee sheedda laga eegayo sida uu miro dhal u noqdo Puntland oo qayb muhiim ah oo ka tirsan Soomaaliya hadda miiska ma joogto waxay laashay kalsoonida ay ku qabtay dowladda federaalka iyo la shaqayntiiba waana markii ugu horeysay taariikhdu ay Puntland si cad u durto sharciyada madaxweyne xukunka fadhiya sheegtana inay u dhaqmeysay sidii dowlad madax bannaan waa dhaawac weyn oo midnimada taabanaya Soomaalina waxay sheegaysaa inay ka go'day Soomaaliya oo aysan ka mid ahayn waa gal hore u furnaa oo la doonayo in xal laga gaaro laakiin dhinacyo cusub ay jihadaas aadaan waxaa la aaminsan yahay inay ku timi sida hoggaamiyaha dalkan uusan ugu bisnayn wadar ogol iyo dowladnimo la wada caado caqabadaha amniga iyo dhaqaaluhu waa kuwa soo tumaya marka laga hadlayo xaalka dalka aan degan ee geeska afrika haddana kheyraad ku buuxo howlgalka midowga afrika ee admis waxa uu dareemayaa ciriiri dhinaca dhaqaalaha waqtiga dhammaadkiisuna waa sanadkan laakiin ciidamada bedelaya ee ajaanibta sida dhaqaale loogu heli karo iyo nooca howlgalkoodu noqonayaba weli heshiis buuxa lagama gaarina laba aragti oo beesha caalamka ku dhex wareegaysa haddii aysan hoggaamiyaasha soomaalidu dhexdooda isqaadan heshiis gaarin xal jahana ugu wada aroorin qodobada hortiminta leh ee siyaasadda doorashada amniga iyo dhaqaalaha waxaa xoogaysanaya inay wakiilada caalamigu ka fakarayaan laba qodob oo saameyn ba'an labaduba ku yeelanaya dowladnimada iyo horusocodka soomaaliya qodobka koowaad dib u heshiisin ha la aado hana laga heshiiyo dowladnimada afraad nooca dowladnimada saddexaad ee jamhuuriyadda federaaliga ee soomaaliya ee lagu soo jiray 24-kii sano ee lasoo dhaafay waxaa la aaminsan yahay inuu ahaa nidaam gaboobay oo aan horusocod badan lagu samaynin laakiin sida jihada loo bedelayo waa lagu karaarti duwanaaday laguna dagaalamay hadda siyaasiyiintu ma hayaan aragti wadar ogola oo ay kaga heshiin karaan wadaagidda xukunka tani waxay ku riixday wakiilada caalamiga inay ka fakaraan aragti aan siyaasiyiinta mar kale loo qabto shir dib u heshiisiineed oo la mid ah kiikin iyo ama carta taasoo ka dhigan in dib loogu laabanayo halkii laga yimid 2004 iyo wixii ka horreeyay taasoo madaxda dowladda ee hadda joogta iyo dowlad goboleedyada ku noqonaysa cambaar aysan sahal isaga daweyn karin haddii aragtidan ay xoogaysato oo horweynta siyaasaddu heshiin waayaan waxay ka dhigan tahay in la aado 2 sano iyo shiran aan dhammaad lahayn oo nooca dowladnimada afraad ee jamhuuriyadda federaaliga ee soomaaliya lagu go'aamiyo taas oo looga baaqsan karo tanaasul maanta ka yimaada siyaasiinta qodobka labaad gacmaha aan kala baxno isagana tagna soomaalida dalalka dunida gaar ahaan reer galbeedku inta badan saameyn ku lahaa arrimaha soomaaliya dhaqaalaha bixiya siyaasaddana kor joogtaya waxay xooggooda dhan isugu geeyeen in hoos loo dhigo saameynta ruushka iyo shiinaha ee dunida dagaalka ukraine israa'iil oo la difaaca iyo yurub oo putin laga hor joogsado ayaa xoogga reer galbeedka loo weeciyey waana goob ay soomaalidu ku waayi doonto balaayiin dollar oo la siinayay iyo danayn siyaasadeed oo laga lahaa maaha dhacdo sahlan oo si fudud loo dirsi karo waqtigan laakiin waa xaqiiqa inay dunidu hadda maanka ku hayso iyadoo la dheeganayo ficillo horey looga sameeyey qaar ka mid ah dalalka hoggaamiyaashoodu ku fashilmeen inay bulshadooda ku jihayaan xukun loo siman yahay iyo wadaagga khayraadka oo aan lagu dagaalamin inay ka fakaraan in soomaalidu isku daayaan oo iska xakameeyaan dhibkooda ugu yaraana marka la eego siyaasadda maraykanka ee ku wajahan soomaaliya safiirka afka carka ee beed ku khudbaynaya ee ka soo shaqeeyay ciraaq afghanistan yeman ee lasoo diray abuurida 2022-kii ee madal ay dalalka khaliijka turkiga iyo reer galbeedku ku midaysan yihiin waa arrimaha argixisada soomaaliya ka shirta isku darka dhacdooyinkani waxay muujinayaan sawir aan waxba badan ka duwanayn kii ashraf ghani lagu dul abuuray laakiin sida ay hoggaamiyaasha soomaalida oo aan loo bareerin ay ula falgalan ayaa la eegayaa waana aragti ku xoogan dhinaca reer galbeedka dhinac kale toddobaadyada lasoo dhaafay ingiriisku waxay heshiisyo amni la galeen kenya iyo ethoobiya kuwaasoo quseeyay xaalka soomaaliya darafka ma ahayn dowladda federaaliga ee soomaaliya
تاني واحد سيم وتسوي واحد بدن وده هالجداش تكسر ده أورن نقن كرا هدي عيسان هو جام ياشا سياسة دولا إيمان عرقتي بلشة ده سكو هيسا أهور مر هرسي دا وقدمين لبدا عرقتي بوح يكدع سودان جده هو كل ده عالم بيها وأنا قضى باي بلابين اللي كروا الشيغان وإيكب قد بيان مرحلة ده قرسودي جاه تاسو فهم كودل لقصو بيان مدحة الدولة ده فدرالي جاي الصومالية يكوه دولة قبل يضا أوبا هنين اللي يمادان مسكح قد روكسان حكم كي يكحو ليسي جيسا رئيس وزارها جمهورية فدرالك الصومالية مدنى حمزة عبد برة ايا كجرو كلن كيسي ام بقشديس رسمي جاهد او كجرو دلك كينيا ما انتو حيد ما لنتي لباد شلي سيدا اولا سعطان وحالا سيحي هشيسيان دور اه او دبس سعودي كلو مجوك تاح لحري ريسكاشيك لباد دلك كينيا اي سوماليا هشيدا شلي بالا سيحي وزيردي سوماليا كسعودي وزيردي كسعود دلك كينيا او سيحي ما انتو حيد ما لنتي بقش شرفيت مدحوين كحيان كدلك كينيا او اسمي رئيس الوزراء دلك سوماليا حفلت بلارن او ادلو سو اغاسمه او هير سراه ايا وها لوو قبتي ديغانكا او كدغن ياهي مدخوينه كخيغه دلك كينيا مغالده نيروبي شركاس كولنكاس وها او اها سدخ قيب ايو ككوبنا مانتي ميدو وحو اها كولن غار او البابد خريين او ييشين رئيس الوزراء جمهوريه دلك سوماليا ايو مدخوينه كخيغه دلك كينيا كولنكاس وا ارمو وها لوغا هادلايه si xoojinta xiriirka labada dal laakiin waxa fowdada lagu saaray ama si toos ah looga hadlayo arrimo muhiim u ah labada dal shirka markuu dhamaaday qaybta labaad wuxuu ahaa shir laba geesood ah oo labada dhinac ay kala hoggaaminayaan labada hoggaamiye ra'iisul wasaarahayna iyo madaxweynaha ku xigeenka dalka Kenya shirkaas waxa labada dhinac fadhiyay qaar ka mid ah golaha wasiirada dalka Kenya iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada dalka Soomaaliya waxa dhinacooda taagnaa fadhiyay gudigii farsamo ee kasoo shaqeeya howlaha la xariiray heshiisada la isla galay shirkaas markaa waxa looga hadlay amba labadan ay isku wadaarsanayeen sidii loo sii adkeyn lahaa wadabadii maalintii hore lagu heshiyay sidii iskaashiga labadan arimo muhiim ku sii ah oo aan isleenahay labada dal dhaqsi wax uga baahin wax laga qabto labadan waxay ka hadleen waxyaabaha isleeyihiin in la dadajiyo xilliga la joogo waxyaabaha u baahan xilliga fog wax laga qabto waxa kale lagu soo bandhigay aragtida guud ee dowlad Soomaali ay qabto xaaladda guud ee rijinka ka qabto dhanka keyo waxay soo bandhigtay waxyaabaha ay qabaan dhankooda konseenka ay ka qabaan ama dareenka ay ka qabaan ama u baahan wax laga qabto waxaana shirkaas uu shirki ugu horeeyay oo noocaas amal ah ee wasaaradda Soomaali uu galo oo qaatay si official ah u dhacay waxa taa ku xigay in labada dhinac la sameeyay oo madaxweyne ku xigeenka dalka Kenya uu qabtay qada sharafeed loo qabtay magaca ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxa kasoo qayb galay xubnaha ugu soo sareeya dawladda Kenya waxa ka maqnaa kaliya xaqiiqdii oo la dhigi kara madaxweynaha Kenya ayuu ahaa oo asagana shir furayay maanta laakiin shirka qada sharafeedkaas waxa lagu marti qaaday ra'iisul wasaaraha magaciisa lagu dhigay karaamadiisa lagu dhigay waxa kale kasoo qayb galay xildhibaanada dalka Kenya gaar ahaan xildhibaanada Soomaalida ee u fadhiya baarlamaanka Kenya ku dhex jiro ayagana waxay ahayd qada sharafeed ee si qurux badan ay ku dhamaatay qadadaas inta sidii koorna waxa jir wax leeyahay press for release amba war saxaafadeed ka soo baxay shirka muhiimada uu leeyahay ra'iisul wasaaraha imaatinkiisa meeshan iyo kor u qaadida mustawaha uu ku joogo dalkan oo ah markii ugu horeeyay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya loo qaabila mustawa noocaas amal ah waxay kaliftay in maanta war saxaafadeedkii uu akhriyo madax wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya isla markaasna ah madaxa golaha wasiirada ee dalkaas macna taa waxay muujinaysaa muhiimada qaaska ay leedahay qodobadii ka soo baxay waa la qaybiyay saxaafadu waa loo qaybiyay shirkii qaybtiisa ay ku dhamaaday waxa galabta soo gashay ra'iisul wasaaruhu inuu soo boqdo Kenyan School of Government oo ah iskuul lagu barto arrimaha la xiriira dawladnimada iskuulkaas hadda wuxuu tababar ka wadaa magaalada Muqdisho ka sameeyay ila 600 qof oo tababar siiyay waa iskuul caalami ah dad badan baa ka soo baxay dhinacyo badan ah waxa laga hadlay iskaashiga labada dhinac iyadana waxa la isla gartay in la kordhiyo dadka Soomaaliyeed wax ku baranaayo iskuulkaas xiriirka labada dhinac la kordhiyo ra'iisul wasaaraha intuu meesha joogay wuxuu waxa u soo ragashay amba lagu marti qaaday amba lagu qadariyay inuu talaalo geed lagu magacaabo Xamza oo ah geed mutaqaana nooc la yiraahdo maangaha ama cambaha Soomaaliyeed ay tiraahdo iyadoo taasi aad keenaysa xiriirka labada dhinac waxaan la rajaynayaa dad badan oo Soomaaliyeed inay wax ku